qolalo ka tirsan ciidamada Amison ee ka socda dalka Jabuuti kuna sugan magaalada Madaxweyne ayaa u dabal degay sanad guurada 44 ee ka soo wareegtay xurriyadda dalka Jabuuti waxa ayna fantasiyo ku soo bandhigeen saldhiga cel jaale oo xarun u ah ciidamada Amison ee ka socda dalkaasi Jabuuti ciidamada Jabuuti oo ku sugan magaalada Madaxweyne ayaa soo bandhigay dalalkaas ay ugu dabal degayaan sanad guuradii 44 ee ka soo wareegtay maalintii ay xurriyadda ka qaateen gumaystihii Faransiiska Madaxweyne Kuxigenka Dowlada Jabuuti Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa u hambalyeeyay dowladda iyo shacabka Jabuuti waxaana dhinaca kale uu amaanay ciidamada hil walaal ee Jabuuti ciidanka Jabuuti ee qayb ka ah howlgalka Amison Soomaaliya ayaa sanad walba u dabaal dega maalinta xurriyadda ee dalka Jabuuti aan halkan u hambalyeynayaa 44 guuradii ka soo wareegtay 27 juun ayaan ugu habeeyaan dowladda Jabuuti halkaan ugu hambalyeynayaa iyo ciidamadeeda iyo shacabkeeda iyo madaxweyneheeda hambalyeeyaan u leenahay sanadkan sanadkiisa kara barwaaqo bashbaash iyo caafimaad ku gaaraan leenahay oo horumar waxaan kaloon halkaan inaan uga darnan rabnaa anagoo fursadaan ka faa'iidaysanayna dhulkii sare ay halkan joogeen ciidamada Jabuuti ee hiil walaal waa uga mahadcelinaynaa waxay ka qabteen goolka Hiiraan ama deegaanka Hirshabelle waxaan leeyahay injiriya xasakiinii dhibtana ilaahay janna ha geeyo kiinin dhaawacmayna ilaahay ha caafiyo kiinin noolna ilaahay ha badbaadiyo hambalyeeyaan u dilaynahay dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha u yahay iyo dalka Jabuuti iyo waqtigii xurnimada la qaatay 27 juun ay maanta kasoo wareegtay 44 sano waxaan u leeynahay hambalyo guuleysta. Zakriya Cusmaan Cabdi, Zeki Somali, 40 City.